بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال عويسي وناكسن كسور دوالة وبحل ميديا 24 حرون تيسي مقالة برمهام مالي انتوا أربعة وانا سقالي الله تاكي بشي نوفمبر لباكون ايو صدحي الله وعطن وعن دي كسور دوالية مركلة وبحل ميديا 24 حرون تيسي مقالة برمهام داوديال برنامج كان عاو اد اي وحيس بدايا هاي وحا عانو ان مركو ريسا ان كاقهد لينا فاهين qodobadii shirka ee habar jiclo ka soo baxay shalayto ee hadalkii suldaanka iyo sidoo kale dad ee siyaabo gaar ah oo kale oo aan meeshaba lagu soo hadal qaadin u hadlay ee waxaanu ee oo ay ka mid yihiin suldaan adagude iyo sidoo kale boqor buur madow ee waxa ay u muuqataa in ayagu barnaamijsi ay wateen ay ee maxaa la yiraahdaa bulshada simarin habaabina ee ugu gudbiyeen marka waxa aan la xiriireynaa haddii alla ka dhigo caawa aynu doonaynaa inaynu arrinta wax ka weydiino chief caaqil siciid cawl cabdulle oo ku sugan magaalada london ayaynu haddii alla ka dhigo si wanaagsan oo ka mid a madax dhaqameedka ugu muga iyo miisaanka weyn ee jamhuuriyadda somaliland gaar ahaana beelaha habar jeclo arrinkan iyo qabanqaabadiisa iyo shirkana si weyn ula socday islamarkaana inoo sharixi doona haddii alla ka dhigo nuxurka qodobadii shirka ka soo baxay iyo hadalkii suldaanka sidoo kale iyo waxa u qorshaysan beelweynta abar jeclo sidoo kalena ka hadli doona waxyaabaha ay sida khaldan uga hadleen buur madow iyo cadagud ay dadka rabaan inay ku marin habaabiyaan daawadayaal marka idinka hor dhici maayo waxaan rabaa in aad si qoto dheer ula socotaan barnaamijka oo aad si wanaagsan u dhuuxdaan hadallada caaqil chief caaqil siciid cawl cabdulle nuur oo aynu doonayna inuu arrimahaas inoo faahfaahiyo marka waxaan sameynayaa insha allah chiefka ayaan inoo wacayaa waynuna insha allah haddii alla ka dhigo soo dhoweynaynaa kadibna waxa aynu ka codsanaynaa inuu faahfaahin ka bixiyo. Hello, assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Chief Aqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur, bulshada waa ku sugeysaa, waana wargelinay inaanu haddii aba ka dhigo kusoo wacayno isla markaana aanu marti kaaga nahay qodobadii shirka ka soo baxay iyo sidoo kale hadalkii suldaanka guud ee habar jeclo marka ugu horeysa waa kugu soo dhoweynayaa. Waad iskaga dhowdahay ubaxle media 24 waa saxaafadaadii waa saxaafadeennii oo aad had iyo jeer iskaga dhowdahay marka hore waa kusoo dhoweynaya horta. aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aadna waku salaamaya adiga iyo shacbiga Somaliland iyo shacbiga Islaamka iyo shacbiga Soomaaliyeedba meel kastaba aan joogina, inkastoo aan ka cudur daaranayo meelta waxaan badan leh inaan joogo oo aan aad lain maqlaynin, haddana aad iyo aad baad umahadsan. Waa insha allah waa ku maqlaynaa haddii alla ka dhigo. Speakerkana aad iyo aad buu codku ugu dallacan yahay. Waxaan jecelahay codkaagunbaaba inta badan iska xabeeb lehen, laakiin waa la maqli doonaa. Chief Aqil, soo dhoweynka bacdi waxaad soo gabagabagabay shalayto shirkii habar jecel uga socday magaalada Burco. Waxa ay runtii halkaa waraaqna waa laga akhriyay sida ay bulshadu oo qodobo ku qoraayeen. Suldaanka guud ee beelweynta habar jecelna waa hadlay runtiina bulshadu waxa ay aad iyo aad hadalka suldaanka ayay u qaadatay oo ay aanu u arkayna inuu yahay kii saxda ahaa, balse waxaad moodaa in iminka dhinacyo kale tashuush lagaga furay. Waxaan arkaynay madax dhaqameedo kale oo iyaguna si kale u hadlayo arrimo nabadeed iyo waxaan meeshaba lagu soo hadal qaadin ka hadlaya. Marka bulshada waxaanu u sheegnay in aad chief caaqil ahaan maadaama aad nuxurka dhaqanka iyo hadalka dhaqankaba si wanaagsan u fahamsan tahay, dhaqan soo jireenana aad tahay, inaad horta bal noo sharaxdo go'aamadii halkaa ka soo baxay iyo waxa ay habar jeclo ku tashanayso iyo waxay Soomaaliland ka tashanaysaba. marka la soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Islaamka mar labaad, ummadda Soomaaliland iyo ummad weynta beesha habar jeclaba aad iyo aad baan u salaamayaa. waxay ila tahay arrinkaas waa arrin iska kooban oo aan wax badan oo sharaxaada u baahnayn,
beelaha xamar jeclo waxay leedahay suldaan guud oo taladu ka gooda magaca xamar jeclo iyo suldaan cabdillaahi suldaan cali oo isku mid meel walba dee waxa weye hadday dal tahay iyo hadday reer tahayba nin baa u taliya hogaamiyaha beesha xamar jeclo wuu hadlay ilaahay cimrigiisa ha raajiyo caafimaad kalecanana ha siiyo aamiin kama dambeynin hadalkiisaasin baa wareegtaa oo dastuuriya wixii kale la qorqortay waxaan u arkaayi dee wax laga soo gaaray iska horqorteen oo iska diyaarsadeen oo waxa weeye khudbada suldaanka guud ee suldaan cabdillaahi suldaan cali uu shacbiga habar jeclo u jeediyey suldaanku lama hadlaynin shacbiga haddii laba kuri hool ka fadhiya ee wuxuu la hadlay shacbiga habar jeclo meel kasta uu joogo dal iyo dabeedba waana hogaamiyahoodii qura habar jeclo ma aha dee dowladda soomaaliya oo kale oo dhowr madaxweyne leh habar jeclo hal baa u yidhaahda hogaamiye quray leedahay hogaamiyihiina waa hadlay marka una arrinkaa waxa uun ka ansaxa oo ka xaafira khudbada suldaanka guud jeediyey taasaana wada gaadhay shacbiga khudbadaas oo ah difaac in habar jeclo isdifaacdo haddii allaba kuuroonya difaacuna waxa weeye dalkeeda lagu soo duulayna inay iska difaacdo haddii allaba difaacana waxa weeye dee dunida ma jiro wasiir weerar ma jiro wasiir difaac baa jira caalamka horta markaa suldaanku amar buu bixiyey oo amarkuu bixiyeyna waxa weeye guddidii hogaamin lahayd difaaca inay habar jeclo magacaawdo wax kaloo meesha yaalaa ma jiraan hadalkuna intaasi ku kooban yahay waraqahanna waxaan malaynayaa raggee dana gaare lahayd oo raggii awlowinta u shaqaynayo raggii xusbiye ururadaki diineed iyo kuwa siyaasadeed u shaqaynaya waxay qorqorteen taana waxba lagama soo qaadayo waxa weeye khudbadda suldaanka guud uunbaa ma xaasila waa hadal wanaagsan runtii waana hadalka ay bulshadu sugaysay xaqiiqatanna bulshadu inta ay leegtahay xataa guud ahaan somalilan marka lagaba reebaba beesha habar jeclaanka layska dhigo guud ahaan somalilan waxa ay soo dhoweysay una riyaaqday hadalkii suldaan cabdillaahi suldaan cali ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa baha dheereeye waraaqahan la akhriyayana runti inkastoo ay maxaa la yidhahda meel ay kaga qoran tahayba anigu aanan arag habar jeclo nabad ku baaqday oo tiri nabad baanu wadnaa maan arag anigu waraaqahana meelna kagama qornayn difaacooday ka hadleen hataa marka waraaqaha dib loogu noqdo waxaa jira markaa bulshadu taa hadalka suldaanka iyadoo qaadatay in salaadiin beelsha garhaysta iyaguna hadleen oo yidhaahdeen waxaanu dhibaanto ugu baaqaynaa baaqa nabadeed ee habar jeclo soo saartay mid lamid a inay soo saaraan sidoo kale buur madowaysna wuxuu ka hadlayay inay baaq nabadeed habar jeclo soo saartay arrimahaasoo dhan marka aynu shacabka caadiga ka tagno maxay uga jeedan baad isleedahay caaqil nimankaa iyagu waxaan meeshaba ka soo bixin ka hadlay arrimaha guddida gaarka ah ee haddii laga kuriyo cadda guda hogaaminayo iyo waraqahan golaha ka soo baxay ee raggan soo saaray waraqaha hoose suldaanka ka soo hoos saaraya haddii laga kuriyo inay gaar wada socdaan oo niman haddii laga kuriyo dana gaara leh oo isku xidhan inay yihiin way iska cad yihiin laakiin guddida cadde gude uu hogaaminayo waxa weeye baaqa suldaanka hadday wax taageerayaan si wanaagsan baaqa suldaanka u taageeraan bay ahayd dhaqan baa jira dhaqankuna waxa weeye ama waxna waa diidi kara xaq waxay u leeyihiin inay wax diidaan inay ka aamusaan ama inay ku taageeraan marka qabiil wax soo saaro laakiin wax aan la garanayna dhowlbahantee nabad baa nagu baaqaynaa habar jeclana nabad bay ku baaqday waxa weeye nabadda habar jeclo ma hayso suldaankuna kama hadlin oo nabaduu qayo oo isagu colaadii waday dee ma jirin laakiin isdifaaca beeshiisa dalkeedii la gubay oo dadkeedii la laayay oo haddii allaba kuu roon yahay ayuu ugu baaqay inay isdifaacaan naftooda iyo maalkoodaba ay isku difaacaan wuxuu kaloo suldaanku guud ahaan jeediyey qaranka in la difaaco oo taasoo beelaha somalilan oo wuxuu cadow qabiil iyo cadow qaran intaba wuu sheegay labadaba in lagu soo duulay
من قرن كسومان لان لوجسو الدولي إنه هدي اللي بكورو هي قبيلة حان اللوجسو الدولي عبر شعره قرن كان لوجسو الله ما ذرنا بيش عمر بوسي هي بيلا هكلا بعيني مدرش الدفاع قرن كان كتاي كوشو دفاع قبيلة كان أي وحكي الدفاع عدو وقبل يجي ذي الدفاع ذي الدجان كذا ما دام الدجان كذا وكوني هاي أن كنت لا عدد قدي وحوي أنا وما إيش لين بانو حاشتا وأيو أمس كي حقو حاين تاجر السلطان كان يجيبو هذا وصابر أنا حقو حاين لكن هو حنو جاي شعر يجر حكي إنه قرن يلو وداقو قبيل لعبر تلا لو وداقو قرن لو وداقو الله ما بعنا عني نجمع كذا حرايين ما في قرن كجود أنا لو بسجل وقرن كقرن كشمال لا يهي أو نورو مواطن أوريت شمال لا حق شعري قبيل هان هدي تارو تعبر تلو بسجلينا إن أنا كحرين هو حقيق ما كا أرن كسوا سموا هدي على بقوله يهي أرن كبقر إسمان iyo arrinka xadda gudde iyo waraaqaha suldaanka ee hoostiisa laga soo saarsaraayo waxaas waa waxa maanta shacabka Soomaaliland oo leen gudahan oo maanta taqarinka in la badbaadiyo waxa qodobka ku jiray qodobka hayaan wixii lagu heshiiyay gaasha marka la soo saartay lagu heshiiyay weyn la hirgeliyay xagee lagu heshiiyay goor ma Soomaaliland qodobka ka soo jeedin baa gudidi gacan la soo jeedin baa arab lama qaadan oo samaroon lama qaadan way cadeeyeen laakiin soo jeedin beexay waxa lagu heshiiyay maahay wax guurtida sareena baaskareynaysana maaha ilaa arrinka beesha arab iyo beesha samaroon oo golaatana wax sharci gelaya maaha wax baarlamaan iyo guurti baaskareynaysa midna maaha marka waxaan leeyahay in la khaldo oo hadii la golo xabar saarana waxa waraaqaha beenta laga soo qabta laga soo lagu soo darsado oo laga soo saaro waa xaraam waxaan leenahay guddidii habar jecelo ee gacan laga xishiisiin bay waxay doonay beeraha Soomaaliland lama siisan ilaa arrinka soo jeedinteeda beeraha Soomaaliland oo dhan la siisana waxa weeye wax sharci ah maaha wax guurti Soomaaliland baaskareyn kartana maaha doorashada haysana ma jirto ilaa qaranka la difaaco maalinta qaranka la difaaco wixii ka soo hara aya hadii aad la kulay doorasho gelaysa aad iyo aadna waan ku salaamayaa ee umada Soomaaliland oo dhan waan salaamayaa beeshaydana waxaan leeyahay ee suldaankii guud ba hadii aad la kulay mas'uuliyad kale wuxuu jeediyayna waa qudrad istooriya waa amarkii ugu dambeeyay ee siiyay naftiina iyo maalkiina iyo ciidina iyo diintina iyo sharafteena inaad difaacdaan bay ku waajibaa aadi aadi aad baad ma tahay in waxaan maleynayaa in warbixin mug iyo miisaan loo ku filan dadka intii la marin la isku dayin la marin habaabiyo in aad u sharaxday aad baan kaaga mahadcelinayaa in waana ku fasaxayna aadi aad baad ma tahay Chief Aqil Saciid Awl Abdulle aadi aadiga mudan aadiga iyo ehel kabow salaam iyo shacab weynaha الله يسلمك. Thank you very much. وفزعنت هاي شذاي نبت قليه أدو دين عاقة. داو ديال وحوها Chief Aqil Saciid Awl Abdulle Nuur أو أي نور كلا حديد نيم مقالة دا لندن إساقو كسوغن إسلام مركانا شرحاد مقله نقسيي وحا حبر تشعلو يالة كو آنكا وسلدان كو كل واقعي سلدان عبدالله سلدان عي وآه سلدان كو قود إبل وينتا حبر تشعلو ina aanay hawo yaraatee meel gudbadiisi ay kaga jirtay habarti aan nabad ku dhawaaqday aanu ahayn hadal ku jirin hadalka suldaankuna uu ahaa kii ugu dambeeyay ee habarti cilo ay sugeysayna isla markaana uu ku matalay waxa aanu aad iyo aad halkan uga xunnahay in dadka raba inay bulshada amarin habaabiyaan iyaga oo danahoodi gaarka ahay ay ka wateen shirka ay isku dayeen inay waa dadkii aan inta badan idinku sheeginaan dadku lahayn gacmo badan baa la isku dayay shirka in la soo duceeyo cid kurana ma aha beelna ma aha oo beel habar yuunis ama beelka raajis lagu eedayn maayo laakiin guddiga iyo sidoo kale xubno fara badan oo siyaasiyiin iyo madax dhaqameed bale oo habar jecla lafteeda in badan waxa la isku dayay in shirkaasi la caqabadeeyo markii ay u socon weydana ee suldaankii go'aan adag ka soo saareena waa kuwa midkoodba hadal aan haba yaraatee suldaanku soo hadal qaadin ciduu nabad ugu baaqayna aanay jirin ciduu kala hadlayna aanay jirin ay iyaguna dhinacooda
دي السودان كي بينك الشيغان أنا كامر كوحن لين هاي عقل كايدين شر هاي سداسة كوغاني سان هذا الكل كي سودان كي سودان عبد الله سودان علي أمبو كوغا ميل أنو نبات كاكار دواغني يه ميل أنو عيد نبات أقوب باغني من نمي ترتو سدا أو الشيغي أيوم بهدي الله كردي كو كسعون إنسان إن شاء الله كل أوجان إنسان وحنا أرمها إنه إيمان تصور صارين مركب وليبا إنه بيجي نبرت على وصول نغنو بعد حدا غمية فربضن وإيمك إن خشف الله قصة مايو أنا لو يتوني بتل قل كنتي أو حكرت كي أقوميها كحبرت على كشرت تلاك سو بيوحي هدي وحي دعي من حوالين موسى وقس محل إلى خشف الجون أحسن أو كسمي وعي أو وليبا تارجت جرين وعي عدي حق أمني أما إذا ما ضعوك لدو تارجت جرين وعي وحيلتها إنه وإنه إنه إنها ورتش على هان إن مدح رقميت كين إن بدن بالجويد السومالي لان يل الجويد ورتش على وكش غير ساعة أنا رشاف القصة إنه مركب واحد دوان إن شاء الله نسلاها قار بدن ومدح رقميت إن ما أنت إلوج مجع إلوج متلا أيا فش المي إسلام مركب أنا نقضي كوي عدو أديجة يكو دنا أيلي يهين دوني إني مر والبا ده مرسدان أنا ما هبرتش على كو أنا رشاف دق ديجة أيا لو سوين دنا إن شاء الله هدي الله كديكو وحنا دي اللي أنا هاي بيشو هاي سكو دوب ناتو سومال لان هاي سكو دوب ناتو هذا كسودان عبد الله سودان علي عدي ان تاجيرين ان اسكاغا امستو او اني بديه سجلين بانو او باقينا ان شاء الله هدي الله كديكو ان اما دي اي كبري دو اترا هذا ما نان تاجيرين ما نا ان محل الى هذا ان هدي ابا كديكو ان تاجيرين ما انو وحنا كو درسانين ان اما ان اي تاجيران لبا سمبا افران ان اي سودان كبيان كشيغان ونو هدي الله كديكو كلا ترينينا bulshada noocaas oo kala aad iyo aad baan idiin salaamayaa oo mar kale oo aan idinku soo dhoweynayo idin kagala tegayo insha allah ubaxle media 24 oo aad mar walba warar sugan kala socon doontaan insha allah hadeela ka dhigo sida ayaan caawid kaga tegayaa barnaamijkeena caweysnimana inta ayaan hadeela ka dhigo kusoo gabagabeynayaa sida iyo nabadgelyaha.